kulanti wacan akhyaarta hawada naga dhagaysanaysay ku soo dhowaada barnaamijka maanhadal oo aan jimco walba xiliyadan oo kale uga hadalo hadba mawduuca markaasi ugu hadalhaynta badan soomaaliya iyo guud ahaan geeska afrika. barnaamijka maanhadal maanta waxaan uga hadlaynaa doorashooyinka baarlamaanka federaalka soomaaliya oo ka socda maamul goboleedyada soomaaliya iyo magaalada muqdisho. ayaa ilaa hadda waxaa la doortay 150 xildhibaan, sida ay sheegeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee soomaaliya, waxaana markaasi hadhay tiro xildhibaan ah 155 xildhibaan, iyadoo la rabay 257 xildhibaan inay ku soo baxaan. waqtiga loo qabtay ee jadwalka doorashada ee baarlamaanka federaalka in lagu soo dhameeyana waxay ku aadanayd 25-ka bishan oo 7 maalmood keliya ayaa ka dhiman. haddaba waqtiga iyo xildhibaanada hadhay sidee isu waafiqi karaan, mase jirta maxaase la yeelayaa haddii xildhibaanadii oo aan soo dhammaystirin waqtigii mar kale uu dhammaado? mawduuca maanta ee barnaamijkeenna maanhadal oo ay marti iigu yihiin aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaa igala qayb gelaya xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland, waa siyaasi sidoo kale ka soo shaqeeyey dhinacyo kala duwan, xilal kala duwan ayuu soo qabtay doorashadii tan ka horeysayna. waxa uu ahaa mas-uuliyiinta madaxtooyada Puntland oo markaasi agaasimkeeda ka mid ahaa, dadkii maamulayay doorashadaasna ama ku lug lahaana uu ka mid ahaa. sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaya ayaa igala qayb gelaya, waa aqoon-yahan iyo falanqeeye siyaasadeed, inta badanna arrimaha siyaasadda iyo baarlamaanka si dhow ula socda xilligan. waxaa kale oo khadka ku jira isaguna oo igala qayb gelaya Qareen Cabdiweli Saciid Xaaji, waa sharciyaqaan isaguna dhinaca sharciga ayo sida ay xal noqon karo ayuu nala falanqeynaya. soo dhowaada dhammaantiin barnaamijka maanhadal. way aan ku hormaro xildhibaan Cawil Xasan Daad, waqtiga hadhay iyo xildhibaanada la doortay aad baad moodaa inay u kala yar yihiin xildhibaanada tiradooda hadhay marka la eego, maxaa imaan karaa haddii waqtigii dhammaado xildhibaanadii aan soo dhammaan? aad iyo aad baad umahadsantahay Khatar, sidoo kale waa salaamaya labada oday oo maragta dooda nagala qayb gelaya. runta mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, sidaa la socotaa doorashadani aad bay soo jiitamaysay oo muddo sanad iyo ka badan ay soo socotay. mar walba waqti baa la qabanayay, waqtiga la qabtaana meesha ka baxayay oo haddana dib baa laisaga imaanayay oo loo habay waxbaa la habaynayay. fiicnidaa mudda hadda inay marayso ah in aqalkii hoosena uu korm haysto oo xildhibaana 150 ka badan maaragtay la doortay, aqalkii sarena uu dhammaystiran yahay. muddadii hadda lagu ballamo ugu dambeysay oo la yidhi doorashada ha lagu qabtana waa gebageba oo maanta hadda waa 18 waxa ka harsan waa maalmo. haddii daacadnima jirto iyo hufnaan, maalmahaas jira xataa waa lagu dhammaystiri karay waxa yaalay oo dhan. waxa weyn maahayn, dadku waa daaleen, muddo badan bay kaambeyn kusoo jireen dadka xilalkaas u hanqaltaagaya inay xubnahaas ka mid noqdaan. runtii waxaad moodaa meesha sartu ka quruntay oo waxba ka socon la'yihiin inay tahay dadka rajada ka qaba ama hunguriga uu kaga jiro in ay u tartamaan shilka madaxweynenimada, oo qof walbaa wuxuu rabaa isagu sidau u fakerayo dad u eg inay soo taasaa markaa arrinta u dhigaysa. laakiin muhiim waxaa guddiga doorashadu haddii maxaad ula jeedaa arrintaas maaragtay dadka madaxweynenimada raba iyo dadka baarlamaanka xulaya, maxaa iskaga xiran? dadka baarlamaanka xulaya iyo dadka madaxtinimada raba waa isku halwad. qof kasta oo xildhibaan xulaya wuxuu rabaa ama qof isagu wataa inuu soo baxo oo madaxweyne noqdo, ama isagiibaaba musharaxah oo taagan oo doonaya inuu kursigaas u tartamayo. marka halkaasa waxa keenaysaa danahaas isdiidan baa mar walba dib udhacyada keenaya. iyo haddii ay guddi doorasho oo runtii isaga laftigiisu madax banaan oo siyaasadda xorka ah markuu arko hadduu koorom haysto in aysan xildhibaanadii
sidii la rabay loo dooranayno ay mar walba dib wax u dhacayaan. Hadda kooran bay haystaan sida uu qabo qodobka 66aad ee dastuurka Belgaarka, awood bay u leeyihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashada inay fariisiyaan baarlamaankii, islamarkaana ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenadii doortaan baarlamaankuna shaqadiisa halkaa ka soo wato. Waana aaminsanahay markaa inay fududaan lahayd si degdega xubnaha maqani ay usoo buuxiyaan meesha. Ayay ansiyo shortay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخاتم الأنبياء والمرسلين. أن خضر وكل سلام يا ذي قي بهذا الدلجر لبض أضي اللي بانك إيه وقرين كنا هو سلام يا وحنك لو سلام يا ومد الصوماليات هل كان هنا كدقي سنيسة موضوعا وموضوع هذه عاد مهم وأه أن وحاهرت مركه هوري nasiib darro ah in doorashadan oo kalkeedii ay gashay ama taagnayd ay sanad maanta dhaaftay, sanad waxbaa la jira, waxayna sidaa ku dhaaftay. Hadda waa wax qayru sharci ah, dastuurkiyagii bay baalmarsan tahay, heshiiskii bulshada ee laysku ogaa xilliga qodobka 29 dastuurka federaalka ooranaya madaxweynaha termkiisu inuu yahay 4 oo ka bilaabanaya maalinta la dhaariyo. Intaas waxa ay hadda u xannibnayd aan soo oranka dhaqoladii markaa fadhiday oo iyagu dayacay bahashii. Haddeerna in dhowaale waxay u jiitamaysay, waxaad moodaa in la rabo baarlamankii soo baxayay oo isagu dooranayay madaxweynaha in 200 oo ah people in position of power, dad fadhiya meelaha awoodda sida dowladda federaalka iyo maamulada dowladaha ka tirsan federaalku, inay doonayeen inay u dhigaan qaab maslaxad ahaan sidii Khamiis iyaga la eg oo kale labada gruub ama dadka ishaya ee doorashada isku haya Maraykan inay u dhigaan oo xubnaha loo soo xusho qaab 275 iyo 54 aqalka sare inay noqdaan dad iyagu u odaya, in la siiba qaabayo cidda ku soo baxaysa madaxweynenimada oo loo sii qaabayo qaab aan shacabka Soomaaliyeed iyagu iska leh aanay dani ugu jirina ay dani ugu jiddo dadka ka rajada qaba inay xukunka doorka xiga ay qabtaan. Arrintaasaa waxay ahayd caqabada ugu weyn baa la oran karaa, iyo tii hore uu soo jiitamaysay damac markaas dowladdii jirtay inay siyaasadda ka weeciso qaabkii hore ay ku socotay oo ahayd dalkan dimuqraadiga ee dadku ay wax dooranayaan ama baarlamanku uu wax dooranayo, in dalka loo diyaariyo dictatornimo iyo in xukunka si qeyru sharci ah lagu sii haysto. Marka ma laga gaari karaa oo xilligaa ma lagu sabayn karaa 25-ka bisha tan oo ayna ka xigaan maalmo kooban in ku dhow kala basna xubnihii ay harsan yihiin, waxaan isleeyahay maya mar kale waxay noqonaysaa in xoogaa waqtiya lagu sii daro. Jirtaayo haddii hadda la dadaalo oo la isku dayo deadline-ka in lala kulmo, waa la samayn karin, laakiin waxaad samayn kartaa bulsho qowlkeedu xirmayo, bulsho ballamaha ka soo baxda, bulsho shuruucda iyo heshiisada ku adag, mana nihin bulshada noocaas oo kalenta cid hadda ina kala xisaabtamaysa iyo sharci aanu ilaalinayno iyo mid aanu jebinayno iyo mid kalena waxaad moodaa inuusan meeshii ka muuqana uusan doorka cayaarayn. Marka kolley waxaan isleeyahay xoogaa dib bay u dhacaysaa, laakiin balaanu aragna inta ay nala gaarto iyo in waxa inooga soo baxaan ama waxa ka soo baxaya oo taa inooga soo baxaya muuqaalka uu yeesho, qaabka uu yeesho, iyo bal sida uu faa'iido ugu yeesho ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag aan siiyo Qarin Cabdulle Sacuud Xaaji garyaqan soo dhow, maxaad ku dari lahayd inta ay sheegeen xildhibaanka iyo aqoonyaha shurtay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanka iyo siyaasiga shortaye iyo dhammaan dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed, reer iyo dalka dhegeysanaysa meel kastoo ay dunida ka joogaan,
iyo khadar oo barnaamijka daadihinayo aad baan ni salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan moodaa runtii siyaabo fiican ayay u abaareen xildhibaanka iyo siyaasi sorsaayo. Muhiimadda horta aniga aan oran lahaa, waxaan oran lahaa wax hadda socda magac doorasho la yiraahdo horta looma bixin karo. In magac kale loo bixiyo waa meesheeda. Mararka la eego sida wax u dhacayaan iyo iyadoo mararka qaarkood la yaqaano dadka biri xildhibaanka noqonayo oo magaalada maanta jooga la leeyahay hebel baa xildhibaanaya. Taa markii laga eego horta anu waxaan qabaa erayga doorasho la yiraahdo macnaha uu leeyahay sharciyan markii laga eego waa eray dadku xaqay u siman yihiin oo tafaatiirta waddanka ama ka noqdeen kuwa federaalka ha noqdo ama ha noqdo kuwa internationalka adduunku leeyahay ama ha noqdo kuwa maamul goboleedyada. Waa eray xuquuq dad leeyihiin oo u siman yihiin oo markaas si guud qof walba xuquuqdiisa halkaa uga raadsado. Marka marka koowaad horta eraygaas xogay waa kaga duwanahay. Waxaan oran karaa arintaas anigu waxaan ku macanayn karo oo aan ahayn in maaragtay sida hadda uu shortaayo u cabirayo ah qofku inuu shaati la egtosho ama khamiis la egtosho inay horta u muuqato. Marka waan iska dareemaynay inaysan waqtiga loogu talagalay inaysan ku qabsoomi karin, sababtoo ah shaati carwayaal waad gadan kartaa daqiiqado kooban, laakiin shaati aad rabti inaad tolatid caqliga mandiqa wuxuu keenayaa inaad ninkii maalin ku cabiro, maalin inuu maaragtay sawirada qaato, maalin inuu tolo, waqti bay qaadanaysaa. Marka waa waxa ugu yar oo lagu ugu tacbiirin karo. Marka taas waxaan oran karaa dhinacaas markii laga eego waxay ku adkeyd inay marka horeba muddada la sameeyo ku dhammaato. Dhinaca kale markii laga eego haddana sida ay wax u dhacayeen, mar haddaysan jirin cid ka sarreysa cidda heshiisay oo isu timid oo la xisaabtamayso oo wax ay ku heshiiyeen inay fulaan awood ciqaabeed iyo awood magdhow saaraysa haddaysan jirin, laftigeedu inaysan sida loogu heshiiyey u fulayn iyadana way muuqatay. Oo sharciga waxaa jira wax kastoo lagu heshiiyo, haddaysan jirin awood ka sarreysa oo fulinteeda kula xisaabtamaysa waa wax suurtagal inay gadaal u dhacdo. Midda saddexaad oo ugu dambeysa iyadana aan eegayo waxa weeye, dee sharcigu wuxuu sheegayay iyo wax xeerarkeena ugu qoran iyo waxyaabaha hadda ka dhacaya Soomaaliya oo ama ha noqoto xilliyada iyo muddooyinkii maaragtay dowladdii ay lahayd oo dhammaaday, ama ha noqoto intaasoo heshiis oo la galay oo mid walba inta laga baxay oo socon waayeen aan cid loo ciqaabay aysan jirin, waxaan oran karaa sharciga inaan ka fiirino ma hadda xilliyada lagu jiro umaba mudne. Waxay mudan tahay keliya in la fiiriyo war xaaladda hadda lagu jiro, dadka awooddii ummadda iyo xuquuqdii ummadda iyo jiritaankii ummadda la wareegay oo iyagu 7 ama 8 qof oo kooban oo dad kooban ah ma furan tahay in lala hadlo Ilaahay ka boqo. Ummaddaasa dhibaatadu haysato, abaaruhu haystaano, dayacu haysto, caafimaad darradu haysto, inta Ilaahay ka baqdaan kursiga Ilaahay baa bixiye. Waxa aad tolanaysaan inta iska daysaan waxa inii dhiman ummadda faraha uga qaada intaa in la yiraahdo aniga ila muuqataa. Waxa aad buu mahadsan yahay qaran Cabdiweli. Waayahay aan sida xildhibaanka waa markii 4 ama 3 oo ay dib u dhacayaan doorashooyinka waqtigooda baarlamaanka baaqanaya, maxaa lagu salayn karaa, maxaase lagu xalin karaa? Aad iyo aad baan ku salaamayaa khadar. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa qareenka iyo aqoonyahan shortaayo. Runtii si fiican bay u cabireen. Dalku doorashada keliya maahana, duruufo adag oo aad iyo aad u halisa buu ku jiraayoo ay kow ka tahay abaaruhu oo runtii saameyn ba-an iyo dhibaato fara badan ku haya dadka xoolo dhaqatada ah iyo guud ahaan xataa dadka magaalooyinka degan oo ay isku xiran yihiin oo aysan haddii meel dib ka jiro meesha kale ay taabanayso. Duruufo kale oo amni bah jiro aad iyo aad u xun, kuwa dhaqaalaa jiro oo runtii maaragtay iyada laftigoodu dhibaato ba-an dalka ku haya. Waxaasoo dhan marka haddii nidaamkan hadda doorashada uu waqtigiisa ahaan lahaa fursadda loo heli lahaas wax lagaga qabto. Sidaa la socotaanba waxaa xaqiiqa ah oo aan tilina ikiri karin
دولتها حدا بوقتي سنة سنة تيكون سجها حيسي حفيز كتشوفتي وحد مدة ماشي دلك السعودي أو لصوك كبي صدم كي سنة ولا صعد عفي إن الكل يشيء أو هنتي دتك يودن السياسة دي ودن كودن لوح بي سياسة شخصية يو كوحة يو كوجن عصو أو كبرارة أو إن وح مارتي دبلوشي سنتي يو دلال كي فراها بنا يس آمني دي يو مارتي نظام كي حكم كي نودل اللي سبوري تشيني يو حالي كفي يو لربين تلان شرطة سيفي عن الله صارو وين ودادين كل شيء تسوى مد أن عد سوامالية وهذا سكو هاي ساعي سنتين. أهم تكلم وقصي دفتري ودبعت ذكر أو حوي دمان ما لحظة مع مول قبل هذه ما لحظة كولا وهذا لفت جوجو كي حمر وسياسة هات من الدولة هاس قال لي هذا أي هري سوسو الدلي oo ayaga cada wado ka dhaxaysa isan waxa hadda taaganahayna wax horay uga dhaxayayeen waxyaalaha soo dhalin markaa waxay sabab u noqdeen in xal sax la waayo oo iyo saaminaad daba waxaan oran karnaa runtii xildhibaanada soo baxaya teeramkan ama aqalka sanaha ka yimaadeen ama ha ka yimaadeen golaha shacabka waxay kaliitaan oo aad iyo aad uga kuwaala tixun yihiin dhammaan wixii xildhibaano soo maray laga soo bilaaba carta ilaa iyo kuwii ugu dambeeyey oo 2016-kii waxay uga liitaanna waxa weeye kuwaasi intooda badan laba waxyaalood ay ku imaanayeen waxay ku imaanayeen kow kuwaalati qofkaasi uu leeyahay oo dadka isaga uu matalayay ay raalli uga yihiin tayadiisaas iyo maartay muuqaalkiisa haybadiisa inay ku soo saaraan oo ku xushaan iyo heshiis bulsho oo dadka uu ka dhexeeyo kursigaasi ay heshiis ku yihiin ayagoo aan wax khilaafaada iyo dhibaato dhexoolin inay qofkaa meesha geeyaan marka saameynta doorashadu hadda yeelanayso marka hadda inta la fari baarlamaankan faristaan ay madax doortaan waxa aad iyo aad iyo aad u xun saameynta ay ka tagayso oo ay uga tagayso dadkii kuraastaani ka dhaxaysay iyo dadkii dadkaa ay matalayeen deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba marka in baarlamaankani waqti sida hadda uu shortay sheegay uu jiitamo oo haddii ilaa iyo maarj uu gaaro oo uu soo dhammaystirmo markaas kale laftigeeda arrinta inoo taalla waa dhib kale oo waxaa laga yaabaa inaysan baarlamaankaas kasoo dhex bixin cid waxa hadda jira wax ka bedelaysa waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo oo la bedelo waxa weeye in la helo aaminaad siyaasadeed iyo xasilooni siyaasadeed oo ah in uu madax noqdo qof dadkuna aysan ka didaynin dadkiina isku wadi kara oo wixii dhacay oo maaragtay dhayi kara kadaba tegi kara ku foogan oo aad iyo aad uga fakaraya in uu dib ugu soo celiyo tareenku meeshii uu ka tegay lana yimaada hogaamin iyo dhaqan wanaagsan oo siyaasadeed marka waxaan isleeyahay waqtigu aad buu ciriir u yahay laakiin duruufaha ku gadaaban baa aad iyo aad u xoog badan oo runtii kuwa ka dambeeya iyo kuwa ka horreeya labaduba aad bay halis doodo ay u badan tahay waxaan rajaynayaa kulay dadka soomaalida ahi waxyaalo badan oo marxaladaah oo adag oo qaraar bay soo marayeen tanna inay noqon doonto mid ka mid ah oo ay dhamin doonaan wayahay waxaa tiri xildhibaanada hadda soo baxaya ama kuwa soo bixi doona waxay ka liitaan dhammaan xildhibaanadii soo maray ilaa carta ilaa kuwa hadda jooga maxaad u cuskatay arrintaa waxaa weeye qofka xildhibaanka waxaa la rabaa haddii uusan waxa ugu sahlan oo qofka oo looga baahan yaho waxqabadkiisa waa inuu ka warqabnaado xildhibaanadaani
lama siiyo dhaqaale ay wax ku qabtaan oo deegaanadii ay ka yimaadeen iyo ballanqaadyadii ay soo sameeyeen iyo dadka ay ka yimaadeen ay dib ugu celin karaan oo mashaariic horumareeneed ugu samayn karaan. Waxa marka dadka Soomaalida ah iyo dadku isagu matalayay gaar ahaan intuba ay ka rabaan waxa weeye inuusan dib u geysan ammaan inay ka helaan. Marka qofku markiisi hore hadduu fawdo ku yimaado iyo kalsooni xumo lagama yaabo inuu dib wanaag ka sameeyo wixii meeshii uu kasii wadayaa. Marka dhibaatada ay ka tegi doonaan iyo tay samayn doonaan baa waxay mar walba ka badnaan doontaa waxtarkooda iyo waxa laga filayo. Wayxay, waad mahadsan tahay xildhibaan. Aan siiyo shortay. Bismillah, su-aasha dambe ma aanan ogeyn baan u malaynayaa. Tii hore unbaa discussionka hore ballamaha laga baxo oo inta badan soo noqnoqonaya maxaas loo sameynaya xalkuse muxuu noqon karaa in ay ballamuhu noqdaan soomaalida dhexdeeda kuwa ka shaqeeya? Waa mahadsan tahay khadar. Si gaara baan horta ugu mahadcelinayaa xildhibaanka iyo qareenka. Aada baan ugu raaxaysanayaa aragtiyahooda cilmiga ah. Waxay ahaayeen university lecture level baan oran karaa. Dadkana waa hubaa wax badan bay ku biiranayaan arrimahaas, inkastoo su-aalo badan ay ka dhex dhalanayaan oo ma garanaysaa dadku laftigooda is weydiin doonaan ama annagaba ayna weydiin doonan. Maxaa ballamaha looga baxaya? Qareenku waa sheegay, xildhibaankuna waa sheegay si gaara. Sideedaba ballan inaan laga bixin, especially marka laga hadlayo heerka dowladeed iyo heerka qaran ama sharci ee bulsho, inaan laga bixin iyo in laga baxo waxaa keena jilicsanaanta sharciga iyo adkaanta sharciga. Haddii ballan aada ka baxdo caalamka, waxay leedahay consequences, macnaha cawaaqib waxbay kugu kacaysaa. Tusaale, haddaad la dhaafto lacag bixinta levelka heerkeeda marka lagaa rabo inaad lacag lagu leeyaqaan sheegada inaad bixiso, caalamku waxay sameeyaan lacag bay saaraan caalamka aan islaamka ahayn, caalamka kalena waa lagu ganaaxi karaa. Si lamida taasu weliba waxyaabaha mucaamilaadka yaryar ee on daily basiska maalmeed nolol maalmeedka ah. Marka laga hadlayo masiirka ummadda xilliga doorashada la qabanayo, xilliga aan la qabanayn, waxyaabaha dastuuriga ah, heshiiska bulsho ah, haddii uusan jirin lawsuit qofkii lagu qaadayo maxkamad la horkeenayo, maxkamad sharci ilaalinaysa in the first place, marka horaba waxa weeye dee waa iska sahlan yihiin wixii, waxba kama duwanaba, dastuurkuba xaashi kama duwana, madaxweynuhu un kursiga waa imanayaa, dabadeedna ummaddu servanti dooran mayso oo civil servantiba ma aha ninkii ama qofkii haweenay wuxuu doonaba ha ahaadee, ma aha waxa weeye waaba masterkii ummaddii baa waxay dooranaysaa kii iyada lahaaba. Qaabka innagu aan u dhaqanaana waa taa, taana waxaa keenaysa in dastuurka shuruucda inoo yaala aanaan tixgelin. Dhinac kale, jaanib kale, marka laga eego laa diina lah liman laa cahda lah, maleh diin qofka aan ballan lahayn. Qof inta lala ballamay oo lagu ballamay la yiri afar sanaad haysataa ama mawcid maalin heblaaya noo ballana ballantaa shuruudda in lasoo buuxiyo oo isagu saxiixay oo ogolaaday, dabadeedna hadhow ka baxay, haddii qof diin le ma ah arrinta. Marka taasna waxay ka tarjumaysaa inaanu doorano oo dadka siyaasadda iyadu ama naadigii siyaasaddu inuu naga noqday meel dadka ugu tayada xumi ay galaan, dadka ballanka baxa ah, dadka bilaa diinka ah, dadka ma garanaysaayey micno darada ah, dadka aan ummadda u danaynayn. Waxaadba arkaysaa marka siyaasadda iyadiiba inay bullaacad noqotay, siyaasadda iyada inay noqotay midaan dadka iyagii u qareemayn, mid dadka iyagii ka shaqaynaysa oo xaalufinaysa oo caqliyan xaalufinaysa oo xuquuq ahaan xaalufinaysa oo ilaahay kumisa dhaqaale ahaan xaalufinaysa oo amni ahaan xaalufinaysa oo ishaan role model dhalinyaradeedii waxa ay ku daydaan uga dhigaysa oo leh ma garanaysaa wallaahi dee anigu rabo waxaan rabaa inaan noqdo hebelba waa taajiro waagi hore aan aqiinay, dan halkaa iska lugeeyo oo cagaha boor kule buu ahaa, maantana hadda waa arkaysaa baabuur bullet proof buu ku socdaa xataa markuu xukun ka dayay kadib, oo waa ninka millionaireka ah oo wixii khalada oo la galayna aan cid u haysan maanta. Marka waana arrinta keentaba mararka qaarkood madaxweynayaal hore oo kale tusaale oo jooga oo ku xadgudbay sharciga oo dastuurkii ku xadgudbay oo xilligii ballanka dhaafiyey oo aan maanta cidiba haysan bal iyaguba hanleh, wasiiro horeoo la wada yaqaan, xildhibaano hore oo
baarlamaanadoodu ay khalad galeen oo ahayd in bulshadu laba xisaabtanto oo maanta xildhibaan hebel iyo wasiir hebel iyo loogu yeerayo oo qofkii aan dee lagu abaalmarinayn viceki iyo virtue qofkii ma garanaysaayey ehelu sharka ahaana aan shartiisii laga dabageynayn qofkii ehelu khayrka ahaana khayrkiisii aan lagu abaalmarinayn bulsho noocaasa ayaynu nahay shuruucdayadiina waa sidaa tusaale waxaad arkaysaa heer maamul dowlad xurinka ah federaalka ilaa dowladii federaalka maanta in madaxweyne walba wixii ugu daraa bulshada oo isaga iyo bulshada kala qaban lahaa oo sharciga ku hagi lahaa waa maxkamaddii dastuurka oo ka ilaalin lahayd dastuurka madaxweyne dhisay ma jiro meesha tan hadda aynu joognaa saciid cabdullahi deni ma dhisin sabab uga baaqsaday lama yaqaano gaas waa diidi faroolo sameeyey dastuurkan oo dib u qoray in dastuurka la raaco maxkamaddii ma uusan raacin waxaasoo dhan waxay ahayn sinister intentions ujeedooyin khaldan markaasaa lagu ammaanayaa leeyahy hebel ma waxbuu qabtay oo nidaam buugtay nin nidaamka tegey ma jira madaxdayna soo martay kuwii federaalkana warkood badda xasan sheekh baan samayn dastuurkan on daily basis ugu tuman jiray shariif baa la mid ahaa cabdullaahi baa la mid ahaa waxaa kan haddeer jooga maaragtay madaxweyne farmaajo weliba xilliga xadgudubka intaa la eg ummaddii ku sameeyey oo moralkii ka maagay oo caqligii ka maagay oo dalkii sidaa u bi'iyey oo ballan u qaaday doorashooyinka wixii uu ku soo galay oo uu daldalayay aan hal xabba ka fulin baa la mida cashan that level baanu marayna kolley hadde qareenkii waa joogaayo de isagaaba garanaysa xaggii sharciga perspectiveka siyaasadeed baanu aniga xildhibaanku ka eegaynaaba ila tahay in cashan waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay keenayaan inaan ummadda loo joojin meelaha ay ka khaldan yihiin wax ka khaldamayaana waa taa sida hadda xildhibaanku sheegay waa dhab in baarlamanka hadda la xulay inuusan keenayn xal inuusan keeni doonin kii horaanu sii saadaalina inuusan xal keenin lianna waxay tahay war aqalkii sare oo aynu ogeyn qaabka loo doortay xildhibaanku haddeer laftigiisu arrintaas meel bay kasoo geli doontaayoo inay markhaanti ka noqdaan wixii la ogaa haddana aynu ogeyn aqalkii hoose sidaanu u dooranay cashan ceeb weyn bay ahayd weliba innaga si khaasa reer puntland waxay waa nabar aan inaka bogsoon doonina weeye ceebna waa ina ku tahay wayahay aan siiyo qareenka marka hore xildhibaan cawi leeyahay halkaas su-aal ka weydiin doonaa marka hore laakiin qareenka ayaan ku hormaraya jilicsanaanta sharciga oo la isku raacsan yahay maxaad isleedahay waa looga bixi karaa aad baa horta umaadsan tahay arrinta keliya taasna su-aashaasna waa kaaga jawaabayaa keliya waxaan kulanti garaynayaa arrinta uu shortaayo sheegay oo ah horta idadaba waxaa jira adduunyadu waa xeerarka waa ku kala duwan tahay waxyaaba ka dhexeeyaana waa jiraan annaga dad islaamahayna nahay marka koobaad horta ballanta ilaahayna uu ka hadlay nebigeennana uu ka hadlay diinteennana waxay uga hadashay si baliiqa woofu cahdi in alcahda kaana mas-uulan baa ilahay qur-aankiisa ku yidhi waa wixii lagu ballamay in la oofi shay diinteenna iyo kitaabkeena ku sugan sidoo kale xadiiska uu sheegayay shortaayo oo ah qofka hadduusan de maaragtay dee ballan lahayn diinba inuusan lahayno dee dad aynu ognahay inaysa ballan ay fuliyeen oo horena aynan horay u arag mid dambena aynan sugayn oo aan ogkaa nebiga inuu sheegay inaysa diin lahayn baa iyagoo cad oo taagan baa dadku maaragtay sidii maaragtay in dadku ay noqdeen dad laya sumun bukmun cumyun fawmulahay culun dadkii layiri oo kale si aan dad aan waxba garanayn ayay dadku u dhaqmayaan dhinacaas markii sharciga laga hadla islaamka waa sida sharciga dowliga ballantu sideedaba laba arrimood bay ku timaadaa markii ummadi wax ku heshiiso heshiidka innaga hadda sharciyo waa leena laakiin sharciyo malihin ma odhanayna sharciyadeenna awooddii fulinayd oo ku shaqayn lahayd baan jirin waxaa jirta sharciga qofku markuu ku xadgudbo inay jirto horta marka koowaad cidda xadgudubka loo geystay meel ay xadgudubkii loo geystay cabashadooda iyo dacwadooda iyo arjigooda ay geysan karaan natiijada ka soo baxaysaana ay wax ka bedeli karto arjiga ay meesha ciqaabta iyo magdhowga ka dhalanayaana uu saameyn ku yeelanayo qof geystay gafkaas ama wixii lagu heshiiya ka baxo ama leeyahay isagoo awooddiisa ha maruqso ha isticmaalay marka aynaga marka koowaad ma jirto meel qofkii la oo maaragtay xuquuqdiisii lagu tuntay oo rightiskiisii la waayay meelu inta hadda cabasho geysto cid inta fariisato dhageysata ciddii cabasho dhibta uu ka tirsanayay cid horta surka soo qabanaysa oo oranaysa sharciga xadgudubtay ma jirto
waxaan ognahay dad badan oo ayagoo xildhibaan raadinayay oo kuraas oo helkoodii siiyeen oo reerhoodii siiyeen oo erger ay qorteen odayaashooda ha joogaan oo kuwii ay joogaan la yidhi waa la doortay xildhibaankaad raadinaysayo magaalada kaga warhinay. Waxaan ognahay oo maratay la yidhi lagu siin mahayo warqadii waxyaabahaasoo dhan cidda ay ka dhaceen iyo sharciyadda ay ku tunteen waa sharciyad ummadda xeerarka ugu qoran. Marka ma haddaysan jirin cid sharciyadda lagu sharcigu waa wax maktuub inoo qoran waa qodob. Qodobka labaad dastuurka annaga hadda federaalka inoo yaala runtii sida hadda waaqiciga marka loo hadlo dastuur ummadda soomaaliyeed inta ka fariisatay la dhaqan geliyey oo aqoonyahan soomaaliyeed oo maslaxada dadkan xuquuqda dadkan dadkana wax ay ku dhaqmi karaan nidaamka dastuur oo dadkan anfici kara sharciyadda ayaga ay haystaan oo ah dad islaam oo boqol muslima waxyaabaha u haboon ma ahan. Waa dastuur ummad isu timid marxalo looga gudbay marxalad looga gudbay lafdigeeda waxaa dastuurka lafdigiisa ka dhashay gudihiisa intaasoo sano aad ka oranaysay mararka qaarkood waxaa loogu talagalay mushkiladda soomaaliya inay ka dhammaan. Marka isaga laftigiisa in dib loo eego oo la fursameeyo oo dad aqoonyahan oo soomaaliyeed oo danta iyo taariikhda iyo mustaqbalka ummaddan ka fakaray yaa adkaatay in loo helo. Marka taasina waa korimaadka xagga maaragtay way dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan 84 49 49 49 49 49 si ay ama su-aal u weydiiyaan martida barnaamijka ama ay ra-yigooda usoo dhiibtaan. Xildhibaan dad ayaan ku noqonaya xildhibaan kuusoo noqonaya Cabdiweli, xildhibaan waxaa jirtay su-aal ka timid dhanka shortaayo oo ahayd waxyaabaha aad ka sheekeynayso oo foolxumada ahaa inaad adinka qeyb ka ahayd baarlamaan ahaan waxaad qeyb ka ahayd inaad cid kale ku eedeyso maxaa loo fasiran karaa sida uu waa salaamayaa adiga iyo labada odayba si gaara shortaayo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inuu ula jeeday shortaayo arrintii aqalka sare arrintaas aqalka sare waxaan rajeynayaa onaan anu halkan waan kaga hadlo hadda ka hor haddana waa ku celinayaa sida raaca guddiga doorashooyinka iyo waxyaalaha ay ku heshiiyeen qoladan la yidhaahdo national forum aqalka sare waxaa soo magacaabaya oo loo madax banaaneeyey oo keenaya madaxweynaha maamulkaas markuu soo magacaabana sida waa maaha election waa selection isagaa soo magacaabanaya hebel iyo dadbu soo qoranaya sida wasiirada oo kale waxaana ku qoran xeerkaas in loo tartami karo oo laba qof iyo wixii ka badan ay u tartami karaan isagaa soo sharaxaya dadkii dadkii marka madaxweynuhu soo sharaxo galuhu hor keenayaa madaxweynaha ayay mas-uuliyadda koobaad ka saaran tahay dadka uu golaha hor keenayaa inay noqdaan dad mas-uuliyad leh shilkasa mateli kara dadkaas shilka iyo waajibaadka loo diibay gudan kara aqoon ahaan caafimaad ahaan iyo akhlaaq ahaan intaba markii golaha la keeno waardiye iyo ninkii la socday oo la yidhaahdo kala doorta labada qof marka halkaasa istaagaan cfoga inta akhriyaan mid yidhaahdo waa tanaasul adugu ma oran kartid maxaa u tanaasulaysaa mad soo qori kartidna ma oran kartid xaq waxaa u leedahay labadaa qof kaa istiraahdid isagaa wax fahmaya ama dowladnimadii markii horeba waa la kala sagareyso qofka la dooranayo isaga inaad maaragtay xildhibaan waxay ku qasbay inay isaga u codeeyaan oo codka siiyaan muwaadinku markuu golaha hor yimaado hadduusan dembiile ahayn oo maxkamadii aysan xuquuqdiisii muwaadinnimo hakin ama aan dacwadi ka oolin maxkamadda waxaad xaq u leedahay in la doorto iyo inaad dooratid labadaba inuu wax doorto iyo in la doorto labadaba xaq buu leeyahay taas waa sax dhaqaatiina waa ka ahayn wixii qalado iyo wixii dhaliilo oo annaga gola ahaan aan ku leenahayna waa qaadanaynaayo midaan diideyna ma ahan waa mid dadkao dhani markhaati ka yihiin inaan qalad kula inaan ku qaldalayn anaaba qirayaba
horeyro waa u sheegay Andre waa ka hadlay dadan laftigeeda kala hadlay adiga laftigaaga maartay doodaas loo daadinayay taas waa taas mid aqalka hoose oo qaabka loo dooranayo oo qareenku ka hadlay aqalka hoose horta dawladdu farsamo ahaan ay u faragelisay laakiin practical uma isan faragelin nin walba iyo jifo walba odaygii reerka madaxda ahaa oo ka tirsanaa 135 saxiixaha ahaa baa dhagta soo qabsaday qabiilkiisii intuu kala eriyay laba qof ka soo reebtay labadaa qofna meesha keensay oo dowladdii inta warqad qoray wuxuu yihi lalama tirsan karo ayagaana meesha gelaya reerkaasaana wixii siiyay marka dowladdu waa siyaasadeeda iyo barnaamijkeeda ku socotay wuxuu ahaa iyo aragtida arrinta ay ka leedahay mahmahadii soomaalidu ahayd meel aan rabin roomo igu helay oo haddii qofkii awoodtay waxaad u martay inaad hor istaagtid dadkii istaahilay inay tartamaan mudnaa laga yaabo 100 inay ka quarati iyo quantitiba fiican yihiin qofka atu meesha la keenay uga waxtar badan yihiin dadka maaragtay kaga waaya aragtay yihiin shaqadan qofka loo dhiibayo in marka adigu odayga waxaa lagu dilo isagaana lagu dilay dibna u fiiriya nin walba oo xildhibaan oo halkaa kasoo baxay inaga hadda Puntland ahaan reerkiisa odaygii sidaa wadiyay marka adigu marka reerku inay kula xisaabtamaan iyo dadka bulshada qofkaas uu matalayay qofkii ayagu ay marka hore mas-uulka ka dhigteen oo mas-uuliyadooda ay saareen aysan dowladda kula xisaabtamin taasan uu runtii waan aaminsanaa in lagu ciqaabo odayaashii barnaamijkaas maarata ka dambeeyey marka adigu eeda waxaad saaraysaa odayaasha dowladda boqolkiiba boqol kuma dhaceen madax dowladdu kuma dhacdeen ma samayseen kuma dhowaateen haddii aysan garab ka heli keenay barnaamijkaas marka wax boob la yidhaahdo oo dhacay ma jirin haddii cid boob samaysay dib hawl raaceen dadku sidii wax u dhaceen iyo qaabkii wax ahaayeen taaso arrinta innaga marka muhiimadda ahoo inoo taallaa wax weye la waxyaalo wixii talooyina waa dambaysanayna xildhibaan aad baad u mahadsan tahay dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo oo aada noo sugayay haddii ay jiro dhegeysta ku jira khadka kabacdina assalaamu calaykum waalaykum asalaam magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa magacaaga wax weyaan axmed maxamuud maxamed oo ka soo hadlaya waalaabeysaaso aya hore u gal axmed barnaamijka la socota hadda soo galay wacel mawduuca waxaan uga hadlaynaa arrimaha doorashooyinka baarlamaanka soomaaliya oo waqtigii loo cayimay inay lagu soo dhameeyo ay ka harsantay 7 beri keliya xildhibaanada la doorteyna hadda ay yihiin 150 keliya marka aragtidaada ku aadan arrimahaas walaalo horta waata barnaamijka wax weyaan aad baa uu mahadcelinayaa marka hore waxa weyaan xildhibaanada ku kala soo falaayo waxa weyaan waxa keenaya dhibaatada keenaya odayaashii ama ogaaladii ama isimadii ama nabadoonadii oo odii markaas dooranayeen waxa weyaan waxay ka qaadanayaan lacag maraya dumnadee xildhibaanada iyadu madaxweynihii aan sharciy madaxweynaha uu ku sameeyeen soo qaadanayaan lacag ogaaladiisa marka waxa weyaan kana masuud dhibaatoyar kaasa sumiro cid wadankii iyo sacabkii ummaddii ay u tureysaa mid waxa weyaan qof walbu ku noqonaya xaalad qaasin daras aada baad u mahadsan tahay axmed oo kasoo hadlayay boosaaso waayo dhegeystaha labaad ayaan siinayaa fursadda soo dhow magacaagi meesha kasoo hadlaysa walaal anisa waxaan joogaa magaalada boosaaso anisa oo boosaaso kasoo hadlaysa haye hore ogol barnaamijka waalaikum salaam ya abdul jir walaal marka horeysa maxuu ahay aad baan u faraxsanahay barnaamijkan aan ka qayb galo marka xigta waxaan weydiinayaa martidaan su-aal weydiinayaa haye shortayaan weydiinayaa waxaan leeyahay adoo og dowladda maxamed cabdulaahi farmaajo inay tahay dowladda ugu waxqabadka wanaagsanayd ugu muxuu ahay la jecel yahay shacabkeeda muxuu ahay wax badan u qabatay inaad iska indhatirtid aad tiraahdi waa dowladda ugu liidatay ma u malaynaynaa inaad tahay muxuu ahay muwaadinka u ay xilin ka qabto anisa oo boosaaso kasoo hadlaysay su-aashaasi ee shortay ku socotay waxaan rajeynaya inuu nawdgaraystay anigana waa u qoray dhegeystaha saddexaad ayaan fursad siinayaa halo waa hagaag halkaad nagala socotaan waa radio daljir barnaamijka manhadal ayaad dhegeysanaysaan soo dhow magacaaga meesha kasoo hadlaysa walaale waxaa la yihahda siciid cabdisaaq jaamaca aya siciid xagga joogta garow aya hore ogal barnaamijka horta waa salaamaya qareenka iyo xildhibaanka iyo shortaayo taab shortaayo
su'aasha aan faynaa weydiiyo qareenka iyo shortaayo xilbanaanku hay dambe waxa weeye anagu og xilbanaanadii qodobka 17kii doorashadii xilligii Cabdiweli in ay dawladdii waagaas joogtay ay fasaxday dadkii soo baxay oo leeyahay waxa weeye aan garan karno qaabka u soo baxeen inay hadda qaabkan qaabka duwan ay ahayd oo haddana aan iska furan oo aan odayaal dhex jirin oo la tartamay ha anagu dadkii soo baxay inay maanta ay Puntland waxba u qabaan ma garan oo shan sano Puntland la xannibay oo lala diriray oo dhan walba lagala diriray ma garan marka maxaa loo diidayaa maanta hadii madaxdii iyo dowladdii iyo odayaashii la isla qaatay in bal dad waxa weeye la isla og yahay oo macquul ah meesha in la geeyo ma garan oo marka oo lagula xisaabtamay karaa dhowto dowladdii baa geysay odayaashii baa geeyay wixii ka yimaada beri wax laga weydiin karo ma garan aad buu mahadsan tahay waayahay waqtigan ugu yar dhegeysta kale ayaan fursad siinaya su'aashaasina waa kuu qoray dhegeystaha xiga halo magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso cabdistaaqo magacayga liya magaalada boosaas ayo cabdir saaq hore ugal barnaamijka waa ugalay su-aal baan weydiinaya shortaayo macalim haye ustaad haysoo dhow macalinka waxaan weydiinayaa aad buu wuxuu dhaliilayaa maamulka dowladda soomaaliya ka jiray farmaajo weliba aad madaxweynuhu u dhaliilayaa marka waxaan su-aashan weydiinayaa waxay tahay madaxda ka horreysay soomaaliya oo ninkan kasii horreysay oo sida xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo waxyaalihi ka dhici jiray iyo wixii dhici jiray qof kastaa wuu ogyahay indhaana lagama qasan karo marka odaga waxaan leenahay xilwaa miyaa jira xil miyuu waayey maxaa intaas oo weliba waacay xataa cay way ku jiraa waana leen aqoon yahana oo adeer waxaan ku saxo cabdir saaq wax cay a kama dhexlocin barnaamijka intaan ku jirnay waayahay intaas aan ka saxaya waa su-aashaadana waa u gudbinaya shortaye aan u soo laabto dhanka martida barnaamijka shortaye ayaa su-aalaha ugu badan ku dhacayaan waa laba su-aalood oo laakiin isa soo hoos gelaya mid hal su-aal bay isku noqonayaan oo ah dhalashada tirada badan ee ka dhanka farmaajo maxay daaran tahay maxil ayaad ka weyday baa lagu yidhi dowladda anisa oo boosaaso kasoo hadlaysa iyo cabdirsaaq oo boosaaso kasoo hadlaya su-aashaas ayaa ka timid sidoo kale siciid oo garowo kasoo hadlayana isna wuxuu yidhi xildhibaanadii tartanka furan kusoo baxay 2016 oo aan ogeyn iyada laftigood inay yidhi xildhibaanadaas tartanka furan uu daarnaa inuu jeebka ay ku kala adkaadeen hadda dad lagu kalsoon yahay in xamar loo dirsado oo dowladdu ay mas-uul ka noqotay odayaashu maxaad uga soo horjeedaa su-aashaasina waxay idin dhexaysaa adigiiyo qareenka horowgal shortaayan ku hormaraya maadaaba su-aasha hal su-aal isaga ku socoto bismillaahi raxmaani raxiim aada iyo aada baan ugu mahad celinayaa aniso iyo cabdirtaaq ma jirto su-aal khaldan ama su-aal doqniinaad su-aal haddii lagu weydiiyo de ujeeddaa lagu weydiiyey oo qofku waxbuu doonayaa in laga shaafiyo ama markaa waxa ay la noqoto you have every right ana ima aydaan dulmin marka su-aashaasu kale adii weydiinaysaan annaleeyay oo hore cid ma dulmin oo cid ma maagin bal cagsigeeda waxaan u hiirinayay dadka idinkoo kalaa oo aniga iyaguna aanu isku maslaxadnahay hadda ku ogtihiin iyo haddii kale adida hadda ogeyna marba ogaan doontaan haddii aan laydno horta sideedaba anigu qof xil u buka maahi sideedaba uma baahni inaan ku dhaafto haddii la iweydiiyana waa ku dhaaran kari lahaayoo saddex walaahiyood baan ku maray inaana xil u bukin haddaan doono xil inaan qabtana ama aan meel u aadaa waxaan u qabanayaa inaan dantayda iyo midda idinku aad leedihiin oo aan wada leenahay inay hagaagto waxaan ahayn ilaahay baa igu og inaanan u qabteen kama qaban kareen xil xukuumadda farmaajo oo saddex wallahi kama qaban kareen sababtoo ah mabaadi'da aan aaminsanahay soomaali wax loogu sax iyo wixii socday wax islehmaa isku jiha uma socon bal cagsigeeda waxaanu kala jeeday 180 degree oo micnaha waxa weeye bari markay u jeeday ana galbeed baan u jeeday ama waqooyi markay u jeeday siyaasadda dari aniguna waxaan u jeeday xagga kale oo dhinaca saxnaantaa baan u jeeday anigu marka taasu micnaheedaba la ima soo bandhigin anigu ma doonan haddii la ii soo bandhigi lahaana ma qabteen sida ay tahay kuma qabteen taasu waa intaa weeye marka ma aha arrinta hadda aan ma garanaysaayey dowladdan aan la beegsaday oo
oo magaranaysa tilmaamida khaladaadkeeda waxay waxaa mid la mid la beegsaday kuwii ka horreeyey oo dhan eenan hadda joogta ayaan sidaasoo kale aan khaladkeeda tilmaamaya sideedaba anigu markaan tilmaamayo ujeedku igama aha inaan wax duro wax dhaleecaya waxay iga tahay in la saxo kuwa ka dambeeyana ayan ku dhiirin soomaali inay feejigan tahay soo jeedo oo waxa la arkayo inta khaladka loo jeedo dadku waa nool yahay ma dhiman inta khaladka la tilmaamayo dadku waa nool yahay maanta waxaad igu baratay baad birina igu arki doontaan maalin anoo isbedel haddaad aragtaan oo khalad taageeraya anigu waxaan sheegaya waxbaha kasoo qaadin inta soomaali ay khaldan tahayna khaladka waa tilmaamaya sixliistana waa tilmaamaya wixii lagu sixilaha lagu bedeli lahaa khaladkaygu iyo tilmaantaydu criticaygu ma aha destructive burburin ma aha waa constructive oo waa toosin waxaan leeyahay war waxaasu yaya nagu dhicin waxaasaa nagaga ba'samayay oo sidi intii sidaa la yeeli lahaa sidaa ha la yeelo bedelkeedii weligay sidaasaan ahaa saasaan ahaan doonaa arrinta marka labadaas su-aalood oo aniso iyo cabdirasaaq iyada halkaasaan u geysanayaa arrinta siciid oo garowe waa dhab anigu fikrigaasaan qabay anaaba qababa fikriga ah oo qabay inaanu u dirsanno dad na masale annaga maamul walbana ay soo diraan ama dowlad walba oo federaal ka tirsan ay soo dirsato dad dhab ahaan u masala markay halkaa isugu yimaadaanna maslaxadda wadareed ee waddanku wada leeyahay meesha ka masala laakiin maanta sida ay ku socoto waa khamiis madaxweynaheennu oo isagu sharaxan hadda ogow madaxweyneheennu oo isagu sharaxan khamiis uu talanayo weye marka waa personal interest ee ma aha mid puntland ay leedahay oo dhan ah dadka haddeer meesha maraya ama aqalka saratigi ama aqalka hooseba u socdaay federaalka waa ka shaqayn jireen si ama si kale ama xildhibaan ahaan bay ku joogeen oo waa lagu celiyey ama waa joogeen ama puntland bay ka shaqaynayeen mulina maslaxad reer puntland ay leeyihiin kama ayaan shaqayn waa xaqiiq macnaha straight haddaan hadda sidaas u dhigo hadda qofkii igala doodaya oo iyaga ka mid ah oo halkaa intuu soo istaago yidhaahda anigu xil baan soo hayay ama federaal baan ka hayay ama halkaan ka hayo maslaxaddaasaan ummadda puntland u qabtayna diyaar baan u ahay inaan kala hadlo idhaahdo uma aadan qaban maantana ma keeni doontid waxaa soo haray oo aan ku koobayaa arrinta xildhibaanku uu ka hadlay aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida uu uga hadlay oo arrintaas uu u sheegay baarlamanka waxaanu ka fili kari lahayn oo runtii ku wanaagsana lahayd baarlamanka iyaga in waxyaabihii doorashadan ka khaldamay riboot baarlamanku uu leeyahay inay kasoo saaraan hadday ahaan lahayd iyaga xaggooda wax ka bashiishtay ama turunturada timid iyo hadday ahaan lahayd dhinaca kale wixii ay kala socdeen sababtoo ah si gaaraba waxay ummadda reer puntland ugu igman yihiin inay dowladnimada u saxaan isla markaasna feedback ay ku soo celiyaan xaq baana loogu leeyahay marka arrintan iyada ah waa looga fadhiyaa doorashada tan ama dalkan waxa si noqday wax badan baa shacabka reer puntland uu u jeedaa inay turunturo badan inay dhacday marka turunturadaa dhacday inay war ku soo celiyaan baarlamankana waa laga rabaa xildhibaankuna way maqlaya waa mahadsan xogta ah madaxweyneheena oo sharaxaan baa dad u codeeya xulanaya maxay ku salaysan tahay madaxweynuhu weli ma sheegin inuu sharaxan yahay madaxweynuhu ma sheegin laakiin hadda koorna waan sheegay waxaan idhi waxaan ka hadli doonaa marka hadalkaas aan arrintaasu aad bay isu soo taraysaa dee fulinaxantii ma mooga inana nuxnuxda dhexdeenna taal iyo sida wuxu socdaan waa ognahay qaabka hadda wax loo dhigayana siyaasigu waxbuu cabirayo cabiraad buu ku shaqeeyaa cabiraadda hadda sida ay u muuqato waxa weeye iyo tartanka hadda lagu jiro qaabka wax u khaldan yihiin dhinac walba soomaaliya marka la eego maxamed cabdullaahi farmaajo iyo tiimkiisa oo xildhibaanna xulanaya oo maamul goboleedadu qaar ay la safan yihiin jubbaland iyo puntland oo garab ah oo iyaguna xulanaya musharaxoodana uu yahay madaxweyne saciid cabdullaahi deen waan arki doonaa waqtigaa sheegi doona hag waayahay qareenka ayaan siinayaa su-aashii saciid oo garow labadooda la wada weydiiyey su-aasha shortayna oo ka jawaabay maxaad dhihi lahaad saciid hal daqiiqo khadarow horta mar koowaad waxaan rabaa horta xildhibaan cawi runtii waxaad moodaa in moogta sharciga puntland u yaal waa dastuurka qodobka 29 qodobka 47 wuxuu ku hadlayaa xuquuqda muwaadin mar koowaad horta isaga waxay puntland cayeenay joogay
dadka la dulmiyay oo xuquuqdoodi inay wax doortaan loo diiday in codkaagu waxaad moodaa in kala raa abdul codkaagu hal mar buu hawada ka yara baxay markaa ku soo celi si ay dhageystayaashu u maqlaan waxaan ee Puntland waxa hadda ugu weyn oo xildhibaan xuldaad baan rabaa inaan hal kelmad ka yiraahdo intaan tuwaabta su'aasha aan ka jawaabo horta qodobka 12-aad ilaa qodobka 47-aad wuxuu ka hadlayaa waa xuquuqda muwaadinka Puntland degan ama waxa doonaya ama Puntland ha joogo dadkii kitaabka loo mariyay oo loo dhaariyay oo inay xuquuqda ku ilaaliyaan dadkana u ilaaliyaan mas-uuliyadana qaaday buu ahaa wuxuu hadda diray inay khaladaad jireen xilligii aqalka sare la dooranayay sababna wuxuu uga dhigay inay laba qof la keenay oo qofna ka laabtay qofna yiri waa u sharaxnay laakiin waxaaba taa ka weynoo isweydiin leh horta 135 oday xeer ay ku qoran tahay lama soo saareen nabadoona xildhibaanada soo xulahayaani iyo reerihii cidda ay soo xuleen iyagoo hoteelada degan oo qeyrinayo halkan looga tegay in dad la wado oo maarag doorashado ku imlakeenin dowladda hore uu agaasimaha ka ahaa wuu joogayaa cabdiweli xilligiisii annagoo dhalin badan ay lahayd haddana doorashadaas xilligeedi siday u maaraytay waa la ogaayo weliba markaas sidoo la siiyey oo la yiri oday baa soo gudbinaya aan la oran xitaa markaas waxaa soo gudbinaya nabadoona iyo bulsho ray marka runtii waxaan u arkaa arrintaasi waxaan indhaha laga qabsan karin ama indhaha laga qabsan karin xildhibaanka mas-uuliyaddii saarnayd oo ahayd dadkaas muwaadiniinta oo reer Puntland oo xuquuqdoodii meel walba iyo idaacadaha iyo meel walba fadhiyo cabashadoodii la taagnaa dadkii xukuumadda iyo dowladda inay kula xisaabtamaan ahayd buu ahaa hadduusan maanta kula xisaabtamayn isagaa maa inaan maanta kula xisaabtamaya taas waa qodobka kow waxaa kaloo jirta dadka raytiskoodii xitaa meelihii ay la aadi lahaayeen cabashooyinkooda oo xitaa maxkamaddii sare oo hadda dalka maxkamadda u ahayd baan hadda muddo shaqayn oo hadda iyada laftigeeda maqan oo waxyaabaha cabashooyinka ka yimaada dadku meelaha qaarkood ay la aadi lahaayeen cabashooyinka idaariga wax badan baa ka dhinaca ka maqan markii dhanka aan uga laabto arrinta ah su-aashii ahayd ay labada dhegeystan soo weydiiyeen oo ah maxay mateli karaan ama maxaa laga horta waxaa la yidhaahdaa man acraafa shaqsan bidulmin sala allahu calayh qofka haddaad adigu dulmi ugu kaalmaysid oo wuxuusan lahayn inuu qaato aad ka shaqaysid aakhir qofka adigu isaga dilu noqonaya marka dadka anigu runtii dad aan aqaan oo aan maaragtay Puntland waxu qabantoodan waxu qabsan karina waa jiraan dad wanaagsanna waa ku jiraan bini-aadanka laata waxaan qabaa dadkaasi Puntland rabitaankeeda iyo dadka shacabka oo ay ka dhex imaanayeen rabitaankooda iyo beelihii doortay rabitaankooda kuma imaan cidda la soo baxday iyo ayaga wixii dhex mara danbu aan hadda anigu aan ka leeyahay iima muuqato ka waa yahay waxaan u gudbayaa waa qaybihii u dambeeyay barnaamijka ayaan joognaa xildhibaan cawil daad ayaan siinayaa marka hore si uu arrinta cabdiweli haddii uu si fiican u maqlayo wax uga dhihi karo aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii si fiican baa looga hadlay horta waxaan rabaa cabdiweli inaan xasuusiyo dhowr jeer buu kusoo celceliyey xuquuqda muwaadinka marka laga hadlayo muwaadinku markuu xuquuqdiisa ama qabanayo qaab uu u dacwoodu leeyahay baarlamaanka kama bilaabo wuxuu aadaa garsoorka taas waa waxyaalaha caadiga ah oo garsoorkii maba jiraba hadda la leeyahay meelihii maxkamadii madhisan uga jawaabaya waxaan rabaa aad buu usoo celceliyay arrintaas dadkii maaragtay doorashooyinkii dhacay kuraastii 15-ka ahayd oo lagu doortay garowe yani dadka cabanayay waxaan rabaa inaan xasuusiyo cabdiweli inuu horta ogaado kow doorashadan golaha shacabka door lagama siinin golayaasha xeer dejinta ee maamul goboleedyada golihii shacabkuna dee waa midka la dooranay wixii cabasho iyo khilaafaad iyo xalintoodana waxaa loo sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka la yidhaahdo doorashada dadkii cabanaya iyagoo u maraya qaab dastuuriya inay dadkaa u dacwoodaan oo maaragtay cabashadoodii horgeeyaan oo yidhahdaan waxaay laakiin qofkii intuu soo baalmaro toos uma soo aadi karo baarlamaankii
وما إيمان كرو ما أرن كرو وحاي وحاي ثاني اللي يسمي يظلمها أحرم أمريكا أنا مش هذا أقد بسي عبر شو ما تشيلز هل نن كليا بسوي استعجل وحنو ملايين يا دكتور نن معلم شام عدد وأنا ما يقدروا معلك ها ويروح على يدي ده أنت وراغ بسي يدي ده اللي يسوي شروطه ونما مري كبعد إنه والله قال النقد وأوجيا waxaan laga yaabaa in la socotaan weegii hore isniinta hadda in soo dhaafnay teedi kale taliyaha booliska iyo CID-da iyo baarlamaanka oo yeeray su'aal ay ku weydiiyey su'aalahaasna baaristii ka soo baxday way ku qanceen baarlamaanka runtii markii loo soo bandhigay ayda amniga ay soo gudbiyeen waxaan raa markii qof iyo ciid haddii cidii wax dulmisay haddaan kugu celinayaa xildhibaanadii hore oo laga hadlay oo la yiri 2016 xildhibaanada si xor ah loo doortay haddana xildhibaanadii xorta ahaa oo la doortay waxa maysan qaban waxa la rabaa dadku inay hor fahamsanaadaan dowladnimada iyo waxaan soconno iyo cadaaladdu meesha ay ka bilaabanayso xildhibaankii aad dirsatay hadduu waxba qaban waayey oo doorashadii xorta ahaa aad ku dooratay uu shaqadii loo baahnaa ku qaban waayey maanta markuu yimaado si xor u tartan oo dadka u sheelo waxa tiraahda war waxaan wax maqraha shalay baa la doortay waxba ina muusan qabanin waxna ina muusan tarin aniga ijtihaadiya anaa wuxuu qaban waayey inaan qabanayaa shaqadii uu gabayna toosinaya adugu dhe waxa loo xorriyadda loo sameynayaa waxa weeye waa in qofkii waqti la siiyo lagu ciqaabo xorriyaddu taas ay leedahay waxaan raadinayna oo dhan oo hadda aan dowladda maarata hadda waqtigu ka dhammaaday aan ku dhaliilayno oo maamuladan aan ku dhaliilayno oo wax walba aan ku dhaliilayno aan rabnaa inaanay noqoto usha aan la dhaxaynaa waxa weeye qofkaani shaqadii loo diray oo bulshada la yiro u qabo ma qaban mana istaahilo mar dambe in loogu celiyo in dadku ay shaqa u dirsadaan in loo wakiisho horta taa inay ogaataan baa larabaa sidaa arrinta ogaada wax walba oo xor ah oo xor lagu qabta haddii qofka dadka ugu liitaa kusoo baxo waxay ka fiican yihiin wax walba oo statuub iyo khastab iyo haddii ilaahay kuu roon yahay kusoo baxa xoog oo qofka dadka ugu fiican lagu soo saaro wax badan taasaa saameynta bulshada ku hareereysan waxa ay maqlayaan iyo waxa ay arkayaan iyo saameynta ka dhalanaysa iyo cawaaqibka ay keenayso arrintaasaa la rabaa mar walba dadkan iyagoo caasimaad qaba howlkaas doortaa doorashada inay ka baxaan waa dareemaysiin kuwii hadda 3 degmo oo la qabtay dadkii kusoo baxay dadkii la tartamayay oo dhan saaxiibadooday wada ahaayeen suuqayna iskuwada salaamayaan oo shaaki wada cabayaynao wax dhibaataa male doorashooyinka horta marka loo tartamo maamuladan farmaajo intaasoo nin baa la tartantay madaxweyne siciid waa lala tartamay kuwa kaloo maamul goboleed joogaa lala tartamay qaarkood dadkii soo baxay haray shortaya ka mid ahaa wax dadkimadaba uu dareensan yahay intuu tartamay laga adkaaday oo wax cugdadoona ma qabo waa inaa ogaataan marka saameynta iyo sharafta iyo karaamada ay leedahay in waxa xorta ahi inay yihiin waxa dhabta ah oo xalaasha taa waa taa weeye arrinta garsoorka uu ka hadlooy maxkamadihii iyo way dunsan yihiin exactly horta xukuumaddii madaxweyne cabdiweli maxkamad dastuuriga waxaan rabaa halkaa inaan socon muusan bisi waayey maxkamada dastuuriga ahi sidaa la socotaan waxay ka kooban tahay 5 garsoore oo maxkamadda sare iyo 4 garsoore oo kale 5 garsoore way dhisnaayeen 4 garsoore harsana 2 baarlamaanka laga rabay 2 xukuumadda labadii madaxweynuhu xilli hore u magacaabay 2015 buu magacaabay labadii baarlamaanka laga sugayey waa diida xildhibaanadii inay soo magacaabaan baarlamaanka xilligaas jiray okay kan hadda aan anagu joogno dee wixii oo dhan baa isla dumay marka garsoorkii marka maxkamadda sare duusan tahay waa la socotaan guddoomiyihii maxkamadda sare uu dhintay garsoore ka mid a garsoorayaashi waxaa loo doortay xuquuqul insaanka mid kalena wuu iska tegay waqtigiina wuu ka dhammaaday madaxweynaha waxaa la rabaa inuu soo magacaabo baarlamaanku madaxweynaha waa u gudbiyeen qoraal ay ka codsanayaan ilaa iyo bisha agoosto oo sanadkii aynu soo dhaafnay maxkamaddii sare
way dhacsan tahay waxaan rabaa madaxweyne inaad soo magacowdid guddiga adeega ee garsoorka sida ugu degdegsiyaha badan arrinta madaxweynuhu weli kama soo jawaabin wax jawaaba kama bixinin baarlamaankana waa la socotaan oo wuu xiran yahay oo hadda dee ma fadhiyo markuu baarlamaanku fadhiyo buu go-aan gaari karaayo go-aamadii iyo waxyaalihii sharci darada ahaa oo wax laga qaban waayey uu ciddale ku ciqaadi karaayo kula xisaabtami karaa waana rajaynaynaa waqtigeeda inay timaado haddii aan la idno arrinta marka aan rabna annaga waxa weeye ogaada qofka soomaaliga ah oo annaga aan doonayno inuu dadkan aan u dirsanno oo uu masiirkooda matalo waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed oo dhan qof ka gadmi kara kow inuu xildhibaan dhabo tan labaad dadkii uu matalayay laftigoodii qof turiinsho uleh hadalkii hore aynu kugu daray oo hadduusan wax tari karin oo awood uu wax ku tara waaye aan waxba yeeli karin isku dirin dhibaato u geysan dindaadiyeyn lugoyn inuu yahay marka labadaas sifta qofka haddaan ka helno waxaan aaminsanahay inuu yahay qofkii loo baahnaa arrinta kale madaxweyneyaashii ka horreeyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxaan u haynaa abaal ah waxay rabaan ha sameeyeen waqtigoodii baa soo galay xukunkii baa loogu yimid doorashay qabteen waa laga adkaaday nabadgelyay ku wareejiyeen saasaana rabnay waxaan inay ku socdaan oo ilaa iyo aakhirkii dadku doorasho cod iyo qofta ay gaaraan kabacdina madaxda loo baahan yahay loo soo baxo dalkaana waxa uu u baahan yahay wax kale maaha dalkan wuxuu u baahan yahay laba waxyaalo wuxuu baahan kow hogaamiye oo leadership uu baahan yahay ima muuqdaa kale aniga haddeer laakiin waa laga yaabaa dadku inay iga arki gudoon yihiin oo kolley aan qaababka iyo calaamadaha anigu aan hogaamiyaha aan ku xulan lahaa ayay iyaguna qaabab kale ku xulan lahaayeen intaasaan odhan lahaa adi aad loo mahadsantihiin aad baad umahadsantahay xildhibaan wayahay gabagabadii barnaamijka aan joognaa talobixin hal daqiiqo ayaan siinayaa mas-uuliyiinta aan ku hormaro qareenka talobixintaada hal daqiiqo nagu soo koob waqtiga nagu dhacaya qareen waxaan ku talin lahaa tala waxaan u beri lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda u yahay talana ummadda soomaaliyeed baan u diraya talada aan u dirayo tiamkaas madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha waxa weye ummaddan abaaraha haysta colaadaha haysta dhibaata haysata ilaahay inta ka baqdaan oo kursiga ama cid aad idinku rabtaan ha noqoto ama idinku saad u ama idinka laftigiina waxaad rabtaan ha noqotee waxaan odhan lahaa ilaahay inta ka baqdaan oo gadaal isugu noqotaan oo kursiga ilaahay baa bixiye ummadda soomaaliyeed muddada aada haysataan oo wax yar ah waxa aad ummadda horo la boobay la boobiya inta badda u daystaan si xor iyo xalaal ah loo qabto hana lagu soo afjiro intaas ayagaan leeyahay guddiga doorashooyinkana dee waaadda awooddooda iyo say u shaqaynayeen dad goobjooga ha nahay midna ummadda soomaaliyeed baan leeyahay ummadda soomaaliyeed waxaan qabaa in ay u baahan tahay dib u heshiisiineed ballaaran oo lagu dhisaayo dad aqoon sharci iyo aqoon maaragtay aragtiyeed bale oo iyaga dhexdooda ka bilaabato oo guriguri hoose laga soo bilaabo oo dadka ay wax u dhiibanayaan aysan noqon dad dabadda ka yimid dad duruufaha dadka iyo nolosha dadka la socdo dalka gudihiisa jooga ay noqdeen intaasaan way shortay iyo talaad bixintaada noo soo koob bismillahi raxmaani raxiim talaad bixinna waa dhiibaya waxaan kaloo iftiimin yarna waa samaynaya oo laakiin kookooban oo ku wajahan timamka ay khusaysay stakeholderska waxa weeye shacabka horta waxaan oranayaa guud ahaan soomaaliyeed mu'aamarad weyn baa socota wareysiyo kalaana kaga hadli doonaa haddii alla idmo haddaan sidaan kusii soconno hadda ay wax naga yihiin oo nooga rasan yihiin inoo danayn mayse waxa weye qaranimada iyada iyo madax banaanida iyada ayaa halis gelaysa marka inaan wax bedelnaa loo baahan yahay taas waa talada shacabka guud ee soomaaliyeed iyo reer puntland-ba ku socota qolyihii wax doortay hadday ahaan lahayd heer baarlaman iyo heer shacabba waxaan oranaya horta waxaad markhaanti ka noqoteen wax aan sax ahayn maanta bal diiniyan dib isu fiiriya in markhaanti la idin gashan karo diiniyan sharciyan in markhaanti la idin gashan karo bal horta dib isu fiiriy waa dhab arrin kara xagga fiqiga marka taasi ma fiicnayn yaanna mar dama loo noqon baan oran lahaa intaa taas laftigeeda dib u cadisa sababto ah wixii dhacay iyo waxaad markhaanti ka noqoteen wax saxa ma ahayn diiniyan wax ku fiican ma ahayn qaran ahaanna muwaadin soomaaliyeed wax ku fiican sharaftiis iyo dalkan midna ma ahayn ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay
raisul wasaare wixii lagu igmaday lagu madax baneeyay waa khaldameen ana yaqaan saa ugu dabaalan lahayd warka ogow Soomaali garabkooda inaad ka baxday bay u muuqanaysaa hadaan si degdeg ah arrimaha kan waxa uu qabaa sida doorasho maaha xulasho khaldan waliba si khaldan dheri khaldan loo marayo way gudigaaga ayaana qayb weyn ka gaar ahaan Puntland waxa ka khaldamay meel kalena warkeeda waa inay waa khaldaya ee gudiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee magaraysa xubinka federaalka iyo midda federaalka waxaan leeyahay shahaado zuur baad furaysan ee hadii arinta iyada ah aad tiraahdaan dambina la ka galay weeyana diyaar waxaan waa inaan maxkamad idin la yeelo oo in ka wada hadal arinta iyada idin kana qanciyo idin kuna qanciyo khaladkeedan aad qaadataan waa hadaad eed hadalka iga qabsataan ee madaxweyne farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne intayan geesa dhiig la yeelan sanad sharci darro abaad joogtay fadlan wareeji ballan baad ka baxday ee shacabka Soomaaliyeed ballamihii waad uga baxday madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay madaxweyne Puntland waa qabyo qabyaad ka tegaysaa meeshaad u socoto kuma saamaxayso sharaf la tegimaysid qabyadan dhamaystir shantan sano dhamayso nidaamkii dimuqraadiyadda Puntland dhamaystir haddaad dhamaystirto shan sano kale waad shacabka Puntland ka mudan doontaa oo ay kugu abaalmarin doonaan tobankaa sano Soomaaliya isu sharax waa haddaad hagaajiso way weli fursad baad haysataa laba sano haysataa haddaad sidatan ku tagto ismalihii federaalkan waxbaad ka qaadaysaa sharafina waa kaa raacaysaa ismalihii si fiican baad ku bilowday maamulka Puntland meel fiican baad ilaa hadda marinaysay laakiin hadda waxay u egtahay damacaaga tallaabo dheerida ah oo meeshaas aad lugta la hiigsanayso lugtii jeeniga dhaaftaa waa jabtaa meesha aad la hiigsanaysaa i maanta kuguma haboona baan anigu isleeyahay shacabka Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay baarlamanka annaga naga soo baxay haddii nala ku yaqiinay deegaanada iyada dad siyaasadda Soomaaliya horboodka ah wax badan Soomaali u hura oo u quura siyaasiin aan ahaa oo dhulkan ka soo baxay oo Soomaali wax taray doorkii dhoweyd ee baarlamanka xubnihii naga soo galay iyo doorkan xubnaha naga soo galay waa ka cudur daaranaynaa hanalo cudur daaro Soomaaliya noo cudur daara maanta habeeran idinsi sheegayaayo idinma aanan keenin dadkii dabahanna mateli lahaa taa ogaada annagana nagama imane si kale inay ku yimaadeen baan idiin sheegaya hadday tahay heer aqalka sare iyo hadday tahay heer aqalka hoosaba intaas aan ku koobay wayahay xildhibaanka xayno soo gabagabeeyo hal daqiiqo xildhibaan waqtiga aad inoola taraaraxay halo xildhibaan halo xildhibaan waa gabagabadii hal daqiiqo waqtigan inuu aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa runtii idaacadda Belfir iyo daadiyaha barnaamijka Khadar Cawl Ismaaciil iyo siyaasi shortaye iyo Bareer Cabdiweli anigu tala ahaan runtii laba talabaan isleeyahay halkan aad iyo aad muhiim ugu ah kow tala waxaan usoo jeedinayaa odayaasha dhaqanka oo beelaha oo xildhibaanadan soo xulaya waxaan leeyahay dadkiina daacad u sameeya ha ku kadsoominina waxaan sharaftiina ahayn qofka aada dooranaysaan waa oo bulshada ballaaran oo aad maaragtay matashaan ka mid ah afar sano xafiiskaa fadhin doonaa wuxuu noqon doonana ilaahay baa ka warqaba laakiin adigu heerkan iyo dadkan waxaa la rabaa ilaahay intaad ka dhimanaysa inaad isku haysid sidaa darteed mar walba cadaaladda iyo midnimada qoyska aada odayga u tahay culayska saar khasaarin qof jeclaysi iyo wixii markaa ku hor yaalla taas odayaasha dhaqanka guud ahaan oo Soomaalideed baan talada usoo jeedinayaa talada labaadna waxaan usoo jeedinayaa madaxda maamulada oo runtii ku foogan soo xulista xubnaha golaha shacabka waxaan kula talin lahaa kow inay ilaaliyaan waqtiga oo ballanka baxyaha badan oo aad iyo aadka dadka qalbigoodana dhaawacaya diinta islaamkana ka hor imaanaya masaydkii iyo banihii guud oo qarankan adaaladacayo taacbaanka ah oo laysku soo kakabayna sii duminaya inay
maartay iska daayaan oo balantii ay qabsadaan ka dambeeyaan waqti hadda haystaan oo halka dabaal uu ku filan yahay todobaadkaas ay xildhibaanadii ay doorashooyinkii golaha shacabka ku dhameystiraan. Waxaan kale oo kula talinayaa dad xildhibaanada maqaarsaarka ah oo inta la xulo la rabo inta meesha la geeyo danihii lagu lahaa haddii lagu gaari waayo adigu soo celin maysid oo bedeli maysid oran maysid war kuwii meesha aan geeyo waxba ma ahayn oo dad litay ah inoo bedeli karaan oo anaa rabay inaan jaranjaro ka dhigto ama jaranjarada ila jarta e aan dibi soo celiye. Waxaa la rabaa marka horeba dadka qayimka fiican oo akhlaaqda iyo diinta iyo quwiga ah oo leh matalaada iyo damiirka dhabta ah oo annagu waxba yaysan matarin laakiin damiirka soomaaliga ahi uu ku jiro shaksiyada qofeed oo hufana leh ugu hiiliya inay noqdaan dadka dadka iyo dalka matalaya si golahaas dhexdiisa waxa ka socda uu u noqdo golo ay ku badan yihiin dadka qalbigoodu qoyan yahay oo jecel in duruufahan midka dagaalka qaxa abaaraha iyo isfahamdarada siyaasadeedu ku jirta oo iyagoo dhan salka ku haya kutumashada shuruucda dalka iyo adeegsi la-aanta garsoorka inay meesha ka saaraan. Labadaas talaan aan ugu soo jeedin lahaa dadka soomaaliyeedna talada ugu dambeysaan siin lahaa waxa weeye inay u diyaar garoobaan dadku xalinta dhibaatada ka dhalan doonta doorashadan oo reer walba dib isugu noqdo wixii ka dhacay dhexdooda ay xaliyaan ogaadaanna waxa waxa sameeyey inay dad yar yihiin iyagoo dhan aysan ahayn aysan saameyn dhibaato iyo kala burbur iyo kala jajab aysan ku keenin ay ilaaliyaan midnimadoodii kuna ciqaabaan hogaamiye dhaqameedyada u bareeray inay dadka midnimadooda iyo wada jirkooda kala dilaan. Aad iyo aad boo mahadsantihiin. Aad ayo aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkii Manhadal maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa igala qayb galayay xildhibaan Cawil Xasan Daad, aqoonyahan Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shuurtay iyo qareen Cabdiweli Saciid Xaaji. Intaan isku arkayna barnaamijkan la mid ah oo uu noo farsameynayay injineer Xasan Cali Mursal, waxaan ku dhaafayaa nabadgelyo. sinaaniyo cadaalad sax ku qaybsataano saami xaqa wadaagdaa. adeega deposit ee bankiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macaamiil ah isticmaala adeega sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bankiga Salaam isagoo aan tagin xarumaha bankiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bankiga Salaam, ugu horeyn garaac 8886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees. Sidoo kale si aad ula baxdin lacagta kugu jirta akoonkaaga bankiga, ugu horeyn garaac 8887 xidig akoonkaaga bankiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxa inay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada sahalka marka ay ka buuxsamaan.